waxaan aragnaa yani bukaanada noo imaanaya inay yihiin bukaanada the lowest social class oo bulshada ka tirsan inay yihiin kuwa noo imaanaya marka dadkaasi waxaa dareemaysaa inay yihiin dadkii ay soo maartay yani dhibaateeyeen abaaraha dalka jira si guud ay ka mid yihiin maartay yani biyo la'aanta roobkii oo saddexda sano ugu dambeysay aanan da'in colaado iyo maartay yani iyo yani deegaan la'aan iyo hisbana walaan ka badan waxa ka hayay meebo aan nafaqo darro nafaqo darrada heerkii horaan iyo roogdi si lama jibaaran ma si sidii jibaarantay cudurro kale isku jiraan sida pneumonia malaria sida cudurrada shubanka haato ya isku jira iyo cause gareem sawaan nafaqo darrada amad hadda noo joogo kale to ka qaadayne warbixinta waxay ahaayeen markay iimaanaayeen yaani isma dhahayn bukaankan iyo soo kabsanaa wis intend daysne bukaanka caadi uu ku soo laabtay aada ugu dadaan aada uu shaqeynay waa ku faraxsanahay bulshadeena u shaqeynayna waa u taagnaa waxa wax u barana waayaka ina maxaa waa dadkeena abaaraha iyo waxyaabaha saameeyay aan kala tacaalno intii awoodeena